may iloobi doono xasuus ayayna igu reebeen dadka qaybahooda kala duwan muddadii aan hawshan ku jiray. Iguma imaanin sida walaalaha qaarkood ay tilmaamayeen inay aniga wax dhaqaale ah iyo wax shuruud ah oo ay igu xireen haba yaraatee ma jirin, bal iska dhaafay qaarkood waxay ku jireen ama ku noolaayeen duruufo adag. Waxaan rabaa ugu horrayn inaynu u mahad celinno, lana garab istaagno maamulka inoo dhismay siduu horay ugu socon lahaa, uguna dhaqaaqi lahaa. Ma ahan macnaheedu qofka haddii uusan guulaysan inuusan bulshada door ku lahayn, ma aha. Door buu ku leeyahay bulshada, hawl aan laga lahayn oo uu isagu u madax bannaan yahay baa jirta. Taasuna waxa weeye inuu maslaxadda ummadda ka shaqeeyo, inuu horumarka ka shaqeeyo, inuu midnimada ka shaqeeyo, inuu isu keenidda bulshada ka shaqeeyo, cidtaa iyada ah uu ugaga idan qaadanayo ama xil ugu magacaabaysana ma jirto. Waana midda aan go'aansaday, haddii aan guulaysto iyo haddaan guulaysanba labadaba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa marka maamulkaasi waxa uu la mid yahay maamul aan waxba dhaxlin wey. Waa maamul la mid ah kii lagu aasaasay galmudug markii la aasaasiyey, oo aan xafiis lahayn, oo meel ku shaqeeya lahayn, oo aan nidaam haysan, oo aan dhaqaale haysan, oo aan kala dambayn haysan, bal iska daaye kanu waaba ka sii daran yahay, maxaa yeelay khilaafkiisuuba wataaba culays badan baa haysta, lugaha lagu dhegan yahay, sheegashooyin badan baa jira, waa la kala tagsan yahay. Sida uu ku dhismayna cid walba waa ogta. Dareennada jira ma saxba mise waa khalad waa su-aal kale u baahan in laysweydiiyo oo dadku ay ka qabaan maamulka. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa maamulka dowliga iyo dhismihiisa. Wax allaale iyo waxa caqabada uu jirana kulligeen inteenna halkan fadhida, inta maamulka haysa iyo inta naga maqanba waajib saaran weeye inay xalliyaan. Waana midda aan go'aansaday inaan caawa hortiina ka sheego, inaan diyaar u ahay inaan u istaago waxa ugu horreeya oo aan wax ka qaban karo, oo ah maamulkan wax allaaliya waxa tabashooyinka jira sidii aan uga shaqayn lahaa in laysu keeno, aan gacan ka geysto qof walba meesha uu joogo aan ugu tago, waxa tabashadu ay tahayna aan ka soo qaado, qofka laga tabanaya aan hordhigo, dood aan la galo la suubiyo, kabacdina aanu isku dayno inaanu xalka halkaa ka raadino. Xalka haddaanan annagu keenin oo inteenna maamulka iskale aanan keenin, dadka naga maqan ee kor ka yimid caawin unbay nagu leeyihiin inayna caawiyaan, oo wax allaaliya wixii awoodda ah ay nagu caawiyaan unbayna tari karaan. Laakiin inay khilaaf bixiyaan oo dhibaatooyinka jira ay naga saaraan suurtagal ma ahan inaan ka sugno cid bannaanka ah. Waxaan nala ka rabaa qof walba oo annaga ah inuu masalada iyada u istaago. Dareenka aan qabo waxa weeye dadku dowladda ma diidnana, dadku horumarka iyo maamulka iyo nidaamka ma diidana, laakiin danley siyaasadeed baa jirta. Danleyda siyaasadeed ee runtii dadku aadka ugu daaleenna in laga gudbo waa shay lagama maarmaana wey. Waxa dhismay inay khaldan yihiin iyo inay saxsan yihiin dood ma ahan mid u baahan in maanta aan isweydiinno. Laakiin doodda aan isweydiinayna waxay tahay hadday wax khaldan yihiin sidee ku sixi karnaa? Waad ogtihiin tabashooyinka ka dhacay, waad ogtihiin eedaha ka dhacay. Dowladdii baa dhisantay sidii oo kaleeta tabashooyin iyo cabashooyin dadka qaarkiis u qabaan waad arkayseen, dad badan oo musharaxiina oo aada wax u tabanayay. Laakiin wixii hadday dhismeen macalaacal iyo dabada inaanu ishaysanno, isjiijiidnaanu daba taagnaana oo waqtiga ku dhuminaa, mise waxa dhismay sidaan u hagaajinaa waqtiga ku dhuminaa?
وحي إلى موغتا أنا تردنا أيتا وحد اسمي سيدي لوها جاتي لها إلا غشاقي وحن مركا ماشي كمرني وقف والباء أنجا على ربو إنو دب مسكحي سو غشاقي سي وحن لك الدنيا وحوي إن أن دب وغلابا ماشي أينو كسو قدمني ماشي أينو كسو تقني إن أن دب وغلابا waxaa sidoo kale lagama maarmaana mahadcelintaasi inaan ku darno cid walba oo sabab u noqotay maanta in halkan la soo gaaro waxa sababu waa maamulkii ka talinayay halkan oo joogay qaybta ugu weyn buu ku leeyahay maamulkan dhismihiisi waa ururkii al-sunna wal jamaa ee halkan gacanta ku hayay way nabad buu gacanta ku hayay maamul dhameystiran buu gacanta ku hayay ka bacdina wuxuu go'aansaday inuu la wadaago dawladdi maamulka hadda maanta aan gacanta ku haysana sidoo u dhismi lahaa waana tan maanta halkaan soo gaarsiisay way qofkuna haduu xaqiiqada iska indhatiro wax badan buu ka boodayaa tabashada inaad wax tabato iyo inaad wax aqirto waa kala labo way labo dawladda federaalka oo runtii aan dhihi karno maanta galmudug abaal bay ku leedahay aan dhammaanaynin aan la xaqiri karin meel ay gelisay saddexdii sano oo ay jirtay dowladdan uu hoggaaminayo mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre meel ay geliyeen saddexdii sano ee lasoo dhaafay maamulka galmudug inta ay geliyeen dowlad goboleed ay geliyeen ma jirto hadday dhaqaalo tahay hadday dhismo tahay hadday bulshadii la isu keeno tahay hadday dib u heshiisiin yeesanba dhammaystirnaanina ay tahay hadday dhismihii ugu dambeeyey ee soo goobagaboobay laba maalmood ka hor ay tahay intuba waxay u baahan tahay in lagana mahadceliyo isla markaasna lagu shukriyo waxaa intaa dheer hoggaankii horay isaguna u jiray ee maamulayay galmudug khilaafku waa imaanaya bulsho kasta oo meel deganna khilaafku waa ka dhex imaanaya laakiin taa macnaheedu ma ahan qofku hadduu hoggaan hayay khilaafna yimid waqtigiina dhammaaday dee laf inta hilibkii laga tuuray la dhammaystay maaha qofka shaqada hayay ee waqtiga adag weliba soo hayay wuxuu mudan yahay in loogu mahadceliyo shaqadii uu soo hayay si uu midda dhalanaysa laftigeeda uga qayb qaato waana hoggaankii hore ee maamulka halkan ka jiray ee dowlad galbeedka soo hoggaaminayay ee madaxweyne xeef iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii ay hormuudka ka ahaayeen maxamed xaashi maxaa cabdixaashi ay ka ahaayeen carabi ay ka ahaayeen iyaguna waxay u baahan yihiin in loo mahadceliyo intii ay soo gaarsiiyeen walaalayaal maanta waxaan gacanta ku haynaahi waa maamul curdana way maamul curdana oo caawa dadkii la doortay aad ogtihiin meel xafiisa iyo meel hoy u ah oo ay degaan aanay jirin afar sano maamul jiray oo caawa madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomihiisii baarlamaanku guri ay ku hoydaan aysan lahayn waad garan kartaan maamulkaasi inuu yahay maamul jiray iyo inuu yahay maamul aan jirin inuu yahay waad garan kartaan qiimaha dowlad goboleedka galmudug aad maqlaysaanna halkaasuu taagan yahay waxaa kale oo isaguna halkaa taagan doodaha ka jira in maantayto waxa astaanta u ahaa maamulka iyo calankiisii iyo dastuurkiisii weli xataa uu khilaaf ka jiro oo la leeyahay calankaanu maya waa kii hore iyo waa kii dambe taasuna waxay ku tusinaysaa dareenka galmudug meesha uu taagan yahay haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay macnaheedu ma ahan dhibtii galmudug in intaa ku dhammaatay bal waxaa la is-oran karaa hadday hor leh hadday bilaabato dhibu hadday bilaabato maxaa yeelay shaqadii ugu badnayd oo dib u heshiisiin ahayd maamulka kala tagsan ee qaybaha kala duwan oo madaxweyneyaalka leh sidii laysugu keeni lahaa qof walbana loogu qancin lahaa meesha uu joogo inuu aqbalo galmudug mid ah
maxay yale mid aan raadinayna waa taa iyada way waxaan rabaa inaan urtiina ka balan qaado taa iyada inaan wax ka baadi goob gal midtaas midaa inaan wax ka baadi goob inaan u hanbaliyeeyo hoggaanka cusub ee la doortay uguna duceyno hawsha adag ee hortaala sidii loolana qaban lahaa iyaguna ay hoos ugu fiirin lahaayeen haddii shalay lays eedeynayay eedii waa soo dhammaatay waxa maanta aan isuraynin waa bulshada galmudug iyo hoggaanka la doortay tan iyo shalay ilaa maanta diyaaradihii ka baxayay dhuusamareeb waa buuxaan waxaa la la'yahay boos laga raaco waxa socda oo intaa qulqulayana waa inta martida ku ahayd ee ama wanaag ha ugu timaada ama xumaan ha ugu timaadee ama dan ha ugu timaadee aan doonaynin inay galmudug sii dhex joogaan aan doonaynin waxa dhismay macno badan aysan ugu fadhin fan u yimid inay fan ahaan u fiirsadaan laakiin dadka isugu soo haray waa dadka maantayto xanuunka galmudug uu taabanayo waana dadka laga rabo galmudug mid ah inay dhisaan eedayno ama aan calaacalno waxba nooma kordhinayso laakiin waxa wax noo kordhinaya inaan isweydiino su'aalaha ah xaggee wax ka bilownaa oo khilaafka cillad bixintiisa ka bilownaa taasuna waxay noo fududaynaysaa inaan meesha runta ah aan abaarnay noo fududaynaysaa haddaan su'aalahaas isweydiino laakiin qof walba hadduu yidhaahdo hoggaan baa la doortay madaxweynaa la doortay madaxweyne ku-xigeen baa la doortay uu yidhaahdo asi uu gurigiisii iska jiibsado oo uu ku sago horumar soconaya qulqulaya suurtagal maaha mana shaqaynayso qof walbana meeshiisa mas-uuliyadda ku saaranta waxa kulligeennala ka rabana waa taa iyada waxa aan u taagannahayna waa sidii aan ugaga shaqayn lahayn wey waxaan rabaa dhallinyarada inaan si gooniya aan ula hadlo dhallinyaradu waa mustaqbalka hoggaanka qaranka wey deegaanadan marka laga hadlayana waxaa aada loo tilmaamaa inay yihiin dadka ugu badan hadday yihiin dadka ugu badan macnaheedu waxa weeye baahiyaha ugu badan bay qabaan oo waxbarasho leh oo shaqo leh oo caafimaad leh oo horumar leh waxaa la mid ah oo baahiyahaasi kuwa ugu darani ay ku dhacayaan caawana ay haystaan xanuunkoodu in lala xanuunsadana ay mudan yihiin hooyooyinka iyo dhallaanka aan maanta awood u heli karinin inay helaan waxa ugu yar oo ah goobaha caafimaad hooyo hadday dhalayso aysan haysan caawa goob caafimaad oo ay caawayto si nabadgelyaha ay ugu dhasho xataa haddiise waqtiga dhalmada ay ku jirto ama ay ilmihii imaan waayaan ama dhiikarba uu dhufto aan lahaynin meeshii loola carin lahaa caawa waxaan joognaana waa caasimadii maantayto aada ogtihiin inay maamulkaani xarun u tahay qof walba meesha la rabo inuu ka dheehdo galmudugta aan gacmaha ku haysanna maanta waa taa iyadaa wey haddaan rabno marka taa iyadaa inaanu gacmaha inta isqabsanno horay u soconno waan awoodi karnaa waana ka shaqayn karnaa waxa kulligeennala ka rabana waa taa iyadaa wey qof walba oo halkan fadhiya caawa mas-uuliyaddaas iyo mid ka badan baa saaran waxaan ka codsanayaa dhallinyaradu mustaqbalkooda sida keliya ee uu horay ugu kici karo waa maamul kasta oo yimaada inay garbaha qabtaan ayna garab istaagaan lana shaqeeyaan waxaan idinka codsanayaa inaynan arrintaa iyadaa ka dhallinyaro ahaan inaan u daymo la'aan waxaan rabaa warku inuu nagala tago nala dheeraadana ma doonayna walaalayaal caawa galmudug meesha ay taagan tahay waa aragtaan waxaan diyaar idinla ah inaan idinla joogo idinla shaqeeyo idin hor kaco meel walba iyo cid walba oo danta galmudug ay ku xiran tahay aan isla hor fadhiisanna annagoo dhammaystiran ma qaban karo madaxweyne la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay hadduusan garbahooda aysan buuxin
وسو استاجن دتكي ديجانكا مصلحة دا كشقين لها هديس سودن عستاجن ولا ليال قل مدكتة أنسوا إناهي مصو بحيسو منا إيمانيس هدي دولة الشلي أين لشقيسي أو أين جرب استاجتي أو أين جارسيسي ما ملكان إنه اسمه بريتو ما أنت على مسارك أي أضم بيسقف دولة كصعدة أو هل كان شوقي وحي كضم بيا دولة وحي أي قبان كرتي واقبتي دتك إسكو تشجع لجدون أيه لجنا ربنا وأن نجوي تا يلا مركب وين ما نكل وحي وحن ربا إن أنا كسو جب جب يوم هذا علين تيدي إن أنا مركب كعليه قال مذقنا قول بنور رجينا يا أنت إلى صور شقيسي مددي أن كان بين كان كتشرين ما هاد بالارم بانو علينا يا جودهان الشعب كقل مدوك ما هاد بانو علينا يا حفلة ذي ذي وجوه الرئيسي وأن كل لامين يجي إن أن قل مدوك أسو يستهجو هل كان مجال ما رح له بغبط عاونا وح أن كل قبنا يو درين كي جاء إن أن هري أسي صعدة إن أن قل مدوك أنت أود إذا يوح ترك يجي يوح قبض كي جاء أنجليو وإسلام قال ما لحدي وحن كشيء جي وذوقتهم ضدك سيدو أكل تكسيني وذوقتهم جوال كبركيس إنه صنحر هين وذوقتهم ضد بدن أمامك كمدة متلادود وإن يسمع معنا وفدين ما دام جبل الله ذي الدجامد ودي أي صنحر هين وإن جارسينا إن دجامد عسي سيدا أي حرب نقول الله هين ما أنت مقال ما لحدا وحد أكتهم كلا بر مقاله هو بنانته قري هذه وأين السويدي نقف كستو عقل له سببها يقري هو بنائه آوي قريها عندك لها دجان كمدي دجنيد آوي تام معناه ذو واحد ينتصين إذا قلوب توضو إني وري كب مقنته هاي وأي كب بنانته إني سن مامل كان سير رسمية ومثل هذا أي سن أقرب تاجنين أو أي سن أقمدها هاي وحنا لكرة ومركة وحنا لكرة وحوين قريها أنا إنا أنددنا قلوب تدد كنا أنددنا وأن كددنا إنا يكم من نقدان مامل كان سدب أنا أي وقعي بقاطان فتو إنا يكم من نقدان مامل كان أننا أنا لكرة وإنا كشقينا إنت هل كان فرد إذا إنت كلونا جمقا وحنا روا إنا كسو جب جبيو ما هاد علنتاس آد بعدو ما سنتهين قول بنيدين رجينيا قال مدوك تعصبنا وحن كرجينينا ميت كدوان تيهورة وحن أندورينا أمضى الدنباء يا مامولك الدنباء أو إيمانيا قال مدوك دم مايسترن أو مامولا إنا يدحلان أو سيدا ما أنتيتو كوا حد مامولك قبطي سيدا ماشا عدلا رأى أي ويمادين مدورينا أفر سنة أو كلا إنا سيدا النقط أو أفر سنة كبعدي أي نقطة وح إيمان تدحلين يسيد مملكة يكون قبتن ذاتك إيمان يا إني قابك يكون قبتن مدونين وحن دونين مامل رما يسترن وهيك الكيسي يهرمر كيسي لإني النقطة ذاتك إيمان يا إني دحلان وما سنتين سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.